intiinii la socotay barnaamijyadii maanta aan idiin soo gudinnay madaxweynaha soomaaliya y xasan sheekh maxamuud ayaa shir jaraa'ida ku qabtay magaalada addisababa waxa uu ku sheegay in ciidamada ammaanka etoobiya ay ku sameeyeen is-hortaag xili uu doonayey in uu galo goobta uu ka socday shirka madaxda midowga afrika kulanka soddony toddobaad ee caadiga ah ee madaxda midowga afrika ay ku lahaayeen magaalada adisababa

أنا باش أدور أحمد عيسى عود وزير علياد من كُوم هاد يعني ليه وقت جاها؟ أنت دوردة الصومالية ما ركي مقشي ما قال شيء. أما عاد رتقي قرلة صباحي شركة جرعيدي بداحونه وقبتين. إلى حد كارتنا اللي أكده صدق كره مغنا. مولود عام سنتا مقرور سلام يا هذه دكتي يا شادة. أنت ور بذن كمهاين laakiin haddii aan ka duulo intaa adugo aada sheegtay bilowga ku sheegtay waxaa jira madmadow badan lakiin hal mabda baa jira oo laga duulayo haddii ay jirto in madaxweynaha iyo wefdigiisa lagu canaaday ama lagu haraas gareeyey ka qayb galka shirka au-da waxaa weeye waa violation weyn oo lagu samaynayo not only eh, diblomaasiyadda iyo maxaa li irahda protocolada lakiin waa waa ceeb weyn oo u soo hoyatay eh, uh, ururka eh, midooda africa maxaa yeelay eh, sidaad ka warhaysid eh, adduunka eh, geneva eh, vienna convention oo uh, ku saabsan protocolada eh, iyo diblomaasiyadda iyo eh, meesha xaruntae eh, au-da e wa wa waa ka madax badnaan tahay dalka ay ay ku taalo waa sida safaaradoo kaleeto markaa dalka e, hoostiga ah ama dalka martigelinaya xaruntaasi e, isagu awoodda ma laha territorygaas waxaa e, securitigiisa iyo managementigiisa iyo iska leh e, hayadda e, maaragtai sida au do kaleeto untoo kaleeto yo iyo wixii lamida waa safaaradoo kaleeto sidaa daraaddeed lama violate gareyn karo host countryguma violate gareen karo marka wax dhacana maaha anuguma xusuusto taariikhda mar ay dhacday in madaxweyne ka qayb gelaya shir au da ay leedahay oo xarintii au da gelaya in lagu sameeyo harassment ama dhib lagu sameeyo ayabta ugu weyn se waxay ku dhacaysaa au da in fact waxay violation ethoobiyaanka ku samaynayaan maxaal la yidhaahdaa au da markaa laakiin waxaa hadalkaaga ka muuqday inuu muran ka taagan yahay incidentiga laba arimooda ada sheegtay ayaa hadda iga yaabinayo aan isa soo e aan maaragtay kalahaysan ka muuqan wax cad waa mare waxaa sheegtay etoobiyaanku inay yidhaahdeen wafdiga madaxweynaha rabay inay xarunta hubla galaan ko ta labaad waxaa kaloo sheegtay madaxweynuhu inuu galay e xaruntii marka hadday e madaxweynuhu uu galay xaruntii eyoga oo shirkii uu ka qayb galay

racyigaaga dhanka diblomaasiyadda muddo aad ku soo dhex jirta ha ha madaxweynaha inuu aado waayo madaxweynaha horta dee kasab maaha madaxweynuhu inuu inuu tago shir kasta shirarka au-da hadday ugu badato sanadkii afrika waa conton iyo afar dal

qaar waxaa jira in yar yimaada marka madaxweynuhu khasab kuma aha samidka in kastoo shirkii madaxda uu yahay inuu tago dalal badan baa wasiirka arrimaha dibaddu uu ka matalaa marka waa la dhihi karaa haddii aynu etoobiya colaad inaga dhaxayso madaxweynuhu ama etoobiya siday u dhaqantay oo ahayd inay xadgudub cad ku samaysay madax banaanida soverntyga soomalida in madaxweynuhu muujiyo disapproval ama diidmo uu diidan yahay arintaas dabeedna uu uu ka baaqdo wuu samayn kara waa isaga choyce u yaal waa iga isaga yaalay khiyaarkaas laakiin inuu tago protokol xumo iyo liidnimo iyo dembi midna maaha maxaa yeele madaxweynuhu ethobiya ma tegine wuxuu tegey au da ayuu tegey saan kuu sheegayna xarunta eiyadu waa ka madax banaan tahay sida un too kaleeto yacni for exambl iiraan ma tagaan maraykanka yacni maraykanka iyaga xiriirkoodu ma fiicna laakiin iiraan sannad kasta way tagtaa un ta way ka hadlaan general assembliga maraykankay cambaareeyaan maraykankaa eedeeyaan maarata wax wax ka u diidi karaana ma jirto markaadaankaoaaba so-aashaadii

laakiin inagu maadaamaynu nahay dal kasoo kabanaya colaado dowladnimadiisii ay dhismayso malaha muhiim bay noo tahay sida dalalka kalena mashquul uma nihin madaxdoodao kaleeto marka madaxdeenu waa u dhib yartahay inay shir kasta oo madax laysugu yeeraaytgaanwaa run waaa arken xita madaene kuxigeenka uganda oo kala timid irkaeratriyan iskawadhaaf warkeedaba aan dhinac kale ka eegno marka midowga africa baaq baa loo jeediyay wasaaradda armaha dibaddaujeedinsaoo ay ledahay arinta baritaangumeyo adii arintas ay tahay nidamkiirotocolkao lagu ciyaaray oo etobia a isticmaaa wdnke i faaaaataha ar waasomaalia u yaal ooiaa aadi artinxubinimadi ka baxdo ama ay si kumeelgaara usheegt ina u baxayso cabaso darted miseaatahayn midowga africa ay arrintan ka bixiyaan hadal cad iyo raaligelin ay ka baxiyaan ethoobiyana dignin lagu siiyo maxay tahay waxa xigaa isleedahay dhanka diblomaasiyadda waa la samayn karaa wasiir may inaga waxaa inoo yaalla keliya haddaan soomali nahay ama dowladda soomaaliya inay arintaasi hadday dareento in xadgudub lagu sameeyey au da ohost countryg ama ethoopiya ku samaysay inay protest sameeyaan horta waxaan la yaabanahay waxay ahayd waxaa jira waxa la yihahdo emergency maxaa la yirahda call numbers marka au da isla marka ay arrintu <speaking> dhacdo ayay ahayd in safaaraddeenna joogta maxaa la yidrahdaa adisabe joogta inay islamarkaba wacdo au da marka islamarkaa markay arintu taagan tahay ayay wici kareen oo admrarmeha lagu murmaya waa xarunta au dan u malaynaya bortk maaha magaalada cabdisababa maaha inkastoo de madaxweynuhu maadaamau shirkaa ka qayb galayo leeyaha a d laakin xaruntii maadaama ay tahay isla maraba inla waco ad isla markaba fargelisobay ahay oo yadu maranti ka ahaato wixidhaay ala ayi xaal hadda haddii e, arrintii waxaa hadda iga iga carqaladeeyey maadaama liya madaxweynihii waa galay dhibta e, jirta e, hadda ma arko laakiin si kastaba ha ahaatee e, arintani waxay u taalaa au-da e au e da ayaa marka baaraysa oo ogaanaysa inay tahay wax u baahan in etoobiya e, lagu canaanto ama loogu digo e, ama in ay maaragtay ama in la yidraahdo waxba lama hadlaynin oo oo warka etoobiya la yeelo mid baa jirto oo etoobiya waxay waxay leedahay waxaad moodaa weyt weit ay muddo lahayd oo au du aysan ku xugmin sida dabak ula dhaqmaaneen maaragtai qalalaasaha maalan ka dhaca au do kaleeto amiin etoobiya oo kaleeto au du kuma soo deg degto inay farageliso dalal sidaasoo kaleetaa baa jira marka waa laga yaabaa au maadaama ay xaruntii iyada tahay sida maraykanku ay brivilege gaara ugu leeyihiin aysan ahayn inay lahaato ligali laakiin deat defacto ahaan maadaama xaruntoodii ay tahay au du xoogaa tixgelin ziyaadahabay helaan marka laakin arrin tani so-aashaad sidaan ugu jawaabo waa arrin au da u taalo weeye dhinaca kale markaynu ka egno markaa waxaan ognahay hada kahor art somaliaetobia ayagoo isku xun in shirki midg africa lagu abta omaamadaxwenihii am boqorkii etobia yimid hamr waaana loo soo dhaweya si adaa ufica mara in etobia iyadoo lagu aadeynayo in heshiis arcdar dowlada somalia ku tilmaamtay isla markaasna aduunkao dhan uu ka hor yimid ay la gashay dolada somaliasidaa sheegtay maamul goboleed ka tirsan somaalia hadana talaabadan ay dhacday soo looma aadan karo in etobia ka badbadinsa arintaasi oo ay somaalia dareemyso awood adannlaloo fiirsho oo aama quursanso ama bahdilaad aku samaysanayso maxay taha marka waa xiga أو سومالي ويا له دي على بس على سكوب كابتن أبا أحمد. هرت أيو إلى أطفال تحي أيو إلى خلدن تحي ومقتة أيو أيو وحي كبيسي معها بروتوكول أيو دبلوماسية دبلوماسية ده بروتوكولكو بروتوكول كو و. أفضل هذه اللغة معنى يوا حشمين كلية إيه مركا بروتوكول كوحوا كهلا بكران إيه وقف ماركتي إيه لغن حميي

un t au- da meel kasta marka etoobiya waa ceebaysan tahay sida looloo qaban karo ama eeddaa loo saari karo waa arrin kale dabcan way muuqataa in adduunkaoo dhami diiday incluuding eggad iyo au iyo u n iyo carab league iyo qolo kasta inay yidhaahdeen soomaaliya ay konfirm gareeyeen soomaaliya Uh, tritorialintgrtgedasertgeda in la ixtiraamo uh, waxa kulligood ka gaabsadeen inay etobiya eedeeyaan toosu eedeyaan ooaadaan etiawaxaa ma samayn kartaoanigii ku lahaa xoogaa waxay waxa iska leedahay uh, taarikh hadda waqti u hayninaanka sheekayno oo ah dgysa in la siiyo tixgelinka weyn daadembiga uh, uh, ay gashay sii looga jaazayn lahaa marka arintaa waa arin gaaro dembiga weynbay gashay arrinta tan ah incidentigan hadda dhacay waa way ka duwan tahay violationkii weynaayoo ay dhacday kaas ah dhulkeenii ainay ku takrifasho inay qarannimadeenii iyo challengi garayso ama violet garayso ee meel uga dhacdo ayaa aka daran arintan protocoolka ah marka iyada tan waxay u taallaa labaduba au day u taalaa marka lakiin ethobiya dee kibirkeeda iyo isla weynideeda iyo caqli xumadeedu waa muuqataa risalwisama abi meesha uu hadda u socdo ma aqaano eqof kastuu la degaalsan yahay suudaan buu la dagaalsan yahay e eritria awl isku finaayan baan maqlayaa inuu la dagaalsan yahay jabuuti i thin areisan isku fiicnayn kenya waa isagii e

marka etoobiya waa dayacan tahay waaa ku kibirtana ma hayagabagabadii marka dowladda soomaliya ma waxay kwersugesamidoga africa kula taay waxasameyan mise tilaay qaadi kartaa oo iyadoo markii horea dad badan oo somaliyed lahaayeen inta soomaalia ay sameysay kabadan bart inlasamyso hanot air sbaceka am nidaamka hawda diyaaradha etoobia oo somliaisticmalaya ganacsiga qaadka cidank etoobiya kusugaawodanka soomaaliya waxaas oo dhan mise waxay tahay arrintan in aan dhinacasin la aadin oo ila lasii qiimeeye xiriirka maxay kula tahay adiga in laga talaabama qaadi kartaa soomaaliya dhanka diblomaasiyadda oo arintan ay ku gaarsiin karto meel adag horta dee soomaaliya hadday ahaan lahayd dal dowladnimodeedii u dhammaystiran tahay ama sovereintigeeda waxyaabahaas sheegtoy oo dhan bay ahayd inay qaado ayna mudan tahay hadday rabto dee waa ka waa ka dulqaad badnaan kartaa ethooia oo waa muujin kartaa inaysan soomaaliya arintiisii fogeynaynin hadda lakin tabarbaabaina badayba hadda inagu etoia dagaalla kuma qaadi karo inaynu tabardarideenna inu expos garayno ximadkuma jirto wixii lasamayn kare haddmarkaan tixgelino xaaladda soomaalia hadda ku sugan tahay firi hal mid baa soomalida araan arko doodaha socda ka khaldan waxa weeyaan innagu waxaynu mararka qaarkood u dhaqmaynaa dadkeennu u fekerayaa ama dowladeennu xataa mararka qaarkood u dhaqmaysaa inaynu nahay dal soverentigii u dhan tahay oo iyagoo awoodu leh inay dalkooda soverntig waxanoo dhamaan lahad haddaynu ethoobiya ka joojin kari lahayn inay heshiis la samaysato maaratamaxa somaliland oo somaliland xuduudkeeda ayanu inagu كنترول كاري لحين إيه ما دام اينا حدود كيني كونترولي كاري او سومال اند ايتوبيا مارك ربت اسك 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 تي كارتو هشيزا إيه لا سما ربت لا سما سان كارتو وحاي كوتو سايسا دا وعا كيا لا يا تبر دريدا دول نبدا اينا كايزتا مارك اينا غو اينا قب اينا جوجين و اينا اينا سويا قب كو كوجرا مارك خاركو حكمتا ساوى ديكسيتي مركا أنيجا، أعتقد دولة دو مر considering markaynu tixgalino xaaladday jirto dowladdu waxay samayn karta waa samaysay etoobiyana iyadaa ceebaysan ama keyskan hadda ku ceebaysan haduu ku cadaado ama ku ceebeysanmainaga intaasa na ku filan sharcigiibaa inala jira dunkbaa nala jira xoogna kuma muquunin karo hadana <muchin> kuma muquunin karo mar kaleeto oo ynu intaanka xoog badnaynaetoiya kumaba naa muquunininkastooanu dagaalkii kii oo kaleeto ilaah iyo diridhaasigemrdaiagoo yaa arkay wgiixudaaeynaayy aad baad u mahadsan tahay waa mowduuca aad u balaaran lakiin labaatankaas diiqan kusoo koobeynaa ambashador axmed ciise cawod wasiirkii hore ee arimaha dibada ee soomaaliya oo kadka magaalada nairobi inoogu waramayay ayuu ahaa waziir aad yo aad baan kugu mahad celinaya wakhtigaagawaamsn

أما دوين تشركا دا وراقها أما ديارين توربحينها عافماتك في تمينا ذا حيدك اللقاء قاطو باريتانا ذا ديقة نذي فين تدقها عافماتك الليسنك دراو اللضا شطيقة تكسيلها عافماتك في سوينك يتلا لضا صفر كسيدا كان حاجك يو عمرضا بلانتو أوصفو دود لغو قصة مينيو تلفون تكست ميسيج أما أونلاين إسلام مالين كيبا دكتر أجاد هلي كرتا xaruntu waxay furan tahay toddobada maalmood ee isbuuci xarunta bravate work in clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda u k sidoo kale waxay xarunta bixisaa membershiip kuu sahlayaa inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto xarunta bravate wolk in clinic waxay ku taallaa gorldhow rod london w 8 -8 -8 -8 -8 h d ama kala xiriir emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmatoo bedelna loo helin macaan badan oo birjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee sbagethous maqaayadda casriga ah ee sbagete house waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan sbageta hous waa maqaayad talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid saaxiibbadaa iyo ehelkaaba waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo caruurtaada waxaana laysku raacsan yahay sbagetahows inay tahay meel qurux dhir cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurbajoogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay maqaayadda sbageta hows waxay ku taallaa magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir sbageta house telefoonada shashadda kaaga muuqda